سويش بحدي آلة الانترنت كا غارهان مطورك وين اي غوكلها كدب وحا اي صوب انقطي انداد بادن غوكلها سيد بني آدم كاوكال ان سؤال اي ويديان بغسي غوكله ومطور وحيابها انترنت كا كجرة وابسيت والبحوك تكودح جنطو ومشين البغسي كسو ارورين كرا كدبنا السؤاش لغو قري جوابكو هبون ايو قفك هرتيسي صوديقا موقال كاني وحانكو سوقاذن دونا سؤاليه ليابكا اها اي صوماليدا كوكلها اي ويديين كوذي اوغو عانسان وحا سعجيبا سؤالها اي صوماليدو كوكلها اي ويديين وحا اي اوبادنهين دمان توذي كوا قبيل لحيريرا ايا برشادة دالك صوماليا سؤاليه نحمر اي صوماليدا ايا كوكله جوابها او كوكلها او كبحيي وحان او سوقاذن دونا سيدوذي قلد اما صح وحياب بضن او قلده اياكو جميكرا برنامج كنيسه ماها مت اينكو صحي دونا جوابها كوكلها بغسوا سيدا مت فني او كلا سيدا او كوكلها سوماليدو او جوابي ستوصه ايان او سوقاذن دونا نتيجة قلدن ايا سكاد الانكرتا جوابها كوكلها سيرون اها دي لوقاتو انتا كدب سؤال كوبات صوماليد وحا اي قوك لها ويديين سؤال معنى هذو يهي قبيل كي ايا صومالي اوك حوق بادان قوك له سيوحو اوك جوابي صوماليد هاوية ايا اه قويسك اوك بلاران قبيلة الصوماليات قويسك نينا وحا اي كالدقان اي قوك لها او دهي إلا بغتمها الصوماليا كونفوقت الصوماليا لنع كلا الصومالي لان اتوبيا لانكاذي حرم روميا يقبلد عنفرتا يقبلد وقوي بغي اي كينيا سواش لبات صوماليدو وحا اي قوك لها ويديين قبيل كي ايا اوغود دا اذاوين صوماليا دحديدي قوك لهسي وحو اوغود جوابي قبيل كا الدر ايا اه قبيل كا اوغود دا اذاوين اي صوماليا وانا قبيل كا ميدا بالاها اوغوا وين اوغونا عان سنجيس كا افريكا سيدو كلا وحالوغو تنيا ايو قوك لها اوغدهاي ان ايهين كوي اوغود دا اذاوين اي حيديد كا اوه صوماليدا سواش سيدحاد صوماليدو كولكاني وحا اي قوك له كبدلين سواشي وحا اي ناو ديغان سيداني هرطة صوماليا محي قبيلو اي اوغا جيغان قوك له سي سواشاني وحو اوغا جوابي صوماليدو وحا اي وذاغان اقن اف اي الدين لكن وحا اي اوكا لقيب سيهين ايو دهاي قيب بادن او قبيلة اه نيدام كان ابتنسي مادا اهنا وحاوو اقولانيا صوماليدا ان اي كو ابتنسادان او بياش اي وداغان تاني ايانا سببوا ان صوماليدا اي كدح جران قبيلو قبيلادونا وا اصال كا قف وليبو حالكا اوكا ايمادي سواش افغاد صوماليدو وحا اي قوكلوه كو عليان ان تاكدب سؤال كالي حدبا حدي سيدا اي تاي سببتا اي قبيلو صومالي اي اوغا دح جيغان حدبا اميسا قبيلوت اي صوماليا دح دغان قوكلوه سي وحو اوغا جوابي سؤاشني سي عجيبا اساق او استعماليو اغايا اموغدي انشح اي تحقالين وحا او ندهي وحا صوماليا دغان افن قبيل او شرف بادان وانا هوية دير تاروت اي اساق سؤاش شانات مرنكا او قوكلها سي حشمت له اوغا جواب بي انت قبيل اي صومالي دحدقن صومالي ده سؤال كلا او لياب لها اي قوكله ويديين قبيلة ده صومالي دقن قبيل كي ايا اوغو بقرسن قوكله سي وحا او كبحيي سؤاشن الجواب لياب له حد دي بقرتني مذاعت اولا جيدو gobanimo qabiilka daanood waxa ay qarniyo badan ay soo saaran ayuu dhahay rag iyo dumar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ay ku jiraan salaadiin badan sidaasi danteeda xagga boqortinimada qabiilka waxa iska leh ayuu googluhu uga jawaabay Soomaalidi su'aashani weydiisay qabiilka daanood su'aasha lixaad su'aashani kadib Soomaalidu mowduuc kale ayay googluhu ku qoreen su'aasha ay ku qoreen waxa ay ahayd mid la yaab leh sida ogaadeen horta ma qabiil ba googluhu su'aashani wuxuu uga jawaabay ogaadeen ma qabiil ba ama waa state wuxuu ugu horeyn uu ka jawaabay dhanka iyo deegaanka waxa uuna dhahay ogaadeen waa dhul deeqsimeed oo ku yaala koonfur bariga Itoobiya waxaana dhulkaasi la dhahaa ama loogu magac daray ogaadeen oo ah qabiil aan ka dhaha Soomaali dhexdeedii
إن كستو قبلك أغادينيا أي صومالي أي شاقانيسو حدنا قبلك وحا كون سيديد بقول يساقاشني تضبادي لسيي إن بغطانكي إتوبية أمنالي لباد كدين بانكي و إنجليسكا قبصدي كون سيديد بقول سيديدتني تضبادي سيكوبان حالكاني وحا أو قوكلوه صومالي دي كوان عقصانات أو أكلا ساقاي وحا أي كليهين أغادينيا إي أغادين سواشي تضباد قوكلوه marka uu su'aashani taariikh uu soo dhaxgeliyay Soomaalidu waxa mooda sida dhanka iyo taariikhda in googlaha ay la aadeen waxa ayna weydiyeen kolkani hadaba dhulka Soomaaliya yaa ugu soo horay ee abid dhulkani ku noolaan jiray googluhu se waxa uu uga jawaabay su'aashani sidani hadii la raaco dhaqamada Soomaaliya in ay ka soo faraxmeen diyon iyo dhaqanka hangeyso waxa la dhihi karaa Soomaaliya waxa lagu noola Nabi Ciise alayhi salaam inta uu san dhalanin ka hor xilligii dhagaxa ee godadka dadka ay ku noolaan jireen tanina waxa loo hayaa ayuu googluhu dhahay daliilka xafladaha janaazooyinka ee dadkii xilliga noola ay sameen jireen ee gacanka cadmeed dadka marka ay dhintaan sida ay meedkoodii ku sameen jireen godadka iyo lafaha qaatraaca ee taariikhda ee Soomaaliya lagu arkay kuwaas ayaa qiyaas u noqon kara in Soomaaliya la degana laguna noolaana Nabi Ciise alayhi salaam dhalashadiisii ka hor 4000 oo sano su'aasha sideedaad su'aashani taariikhda ee dibka badan rumeynteedii ama taxqiijinteedii Soomaalidu waxay u bedesteen su'aashoodii qaab kale waxa ayna googluhu weydiyeen hadaba intaas oo taariikha hadii aad soo tirsay bal Soomaaliya qofkii ugu horeey ee ku noolaaday dhulkani kuma ayuu noqon karaa su'aashani googluhu wuxuu uga jawaabay si la yaab leh waxa uuna dhahay Soomaali ayaa ah awoobaha ugu da'da weyn ee Soomaaliyeed ee dhawn qabiil oo Soomaaliyeed ay ku wada kulmaan waxaaba Soomaali loo arkaa in uu ba yahay isha isinka Soomaali ay ku wada kulmaan aragti kale ayaaba leh magaca Soomaali ee odayga uu leeyahay in Soomaaliba ay ka imaaday sida erayada soo iyo maal oo marka la isku geeyo micnaheedu uu yahay Soomaal magaca Soomaaliyeedna halka in uu ka imaaday aragti ayaa qabta ta oo loola jeedo tag oo Soomaal caano sida Soomaale sidaasina Soomaale ayaa ku noqonayo qofkii ugu horeey ee Soomaali ay ku abtirsadaan amaba ay ka imaadeen ee dhulka Soomaaliyeed ku noolaa su'aasha sideedaad jawaabtii Soomaale ee googlaha sida waxaad moodaa in aysan Soomaalidu ku qortay aysan ku qancin waayo waxa ku tusay su'aashani kadib su'aasha ay dunba ku celiyeen waxa ayna dhahayn hadii sida ay tahay waa maxay DNA-ga Soomaalida googluhu se waxa uu uga jawaabay su'aashani Soomaalidu waa kuwa DNA-goodii isku dhaxqasan qiyaastii qofka Soomaaliga ah DNA-giisu 60% waxay isleeyihiin bulshooyinka Afrikada Bari ku nool Afrikada Bari se waxa uu ula jeedaa Ethiopia, Kenya, Sudan, Tanzania, Eritrea iyo wixii dhammaan bari wada xiga 40% qofka Soomaaliga DNA-giisi waxa uu qaacsan yahay ayuu dhahay googluhu bulshooyinka galbeedka Aasiya kuwa oo haddana mar kale sii kala qaybiyo galbeedka Aasiya wadamada Carabta sida Israa'iil iyo kuwa badan oo lamid ah ayuu ula jeedaa isla 40% 52% kamida Aasiyada galbeed 15% kalena waqooyiga Afrika Masar, Jazair, Morocco iyo wadamada waqooyiga Afrika inaga xiga ayuu qofka Soomaaliga 40% DNA-giisu u eg yahay waxa uuna googluhu inta uu raaciyay isku ekaanshaha shakhsiyaadka xagga DNA-ga ee Soomaalida iyo dadkaasi ayaa u muuqata sida loo maleynayo in ay ka tarjumeyso isku dhafnaan hab hore oo indoga oo guur gudaha dadka iyo bulshooyinka Afrikada Bari in ay wadaageen sidaana farac Soomaaliya in ay ku soo baxday su'aasha tobanaad su'aalihii taariikhda iyo background-ka cilmiga sida waxaad moodaa dadkii googlaha ku qoray in aysan jeclaanin mowduuca oo dhan ayay ka baxeen koolkani waxa ayna weydiyeen su'aal la yaab leh oo in badan dadku maanta ay maqlaan kuma ayaa iska leh magaalada Muqdisho
قبيل أهان جوغلو هسي إساق أو حال قبيل سيقارا حمر آنان أغو مغعابين أيا وحا أو أغو جوابي سيدح دحاد نماله وحا أونا دهاي مقدشو دقان أهان وحا دقا أفن قبيل أجوران أو هبياه أبقال أو هبياه مجيرتين أو دارودا إيا قبيلة دكال إغير حمر كاه أيا كو دقان مقدشو جواب تاني أو لغا فهمي كرا معناء مقدشو وامل لوذا ليهي أيو جوغلو سيسر بيبه أو uga jawaabay su'aasha tobanaad su'aal kale oo la yaab leh ayay kolkanina Soomaalidu googlaha ku celiyeen hadaba dalka Kenya Soomaalida ku nool qabiilkee ayaa ugu badan googluuse wuxuu uga jawaabay sida isaga oo la moodo in uu ka xun yahay su'aashani qabiilka in loo qaray wadan shisheeye oo Soomaaliya ka baxsan waxa uu dhahay Soomaalida ayaa ka soo haajinay geeska Afrika waxa ayna Kenya quxooti ahaan ay u soo galeen Soomaalida bunbunkii dawladnimadoodii kadib si gaar ahna haddii aad rabto in qabiil aan magacaabo gara ayaa ah kuwa ugu fidsan waqooyi bari Kenya gaar ahaan gobolka Islii intaa kadib Soomaalidu su'aal kale ayay ku celiyeen oo la yaab leh oo garuhu ma qabiil Soomaali ahba googluhuse wuxuu uga jawaabay su'aashani garay waa qabiil asalahan ka soo jeeda Soomaaliya oo dalka ka soo gala dhanka bari kuna fidsan daanta midig ee dawga ilaa galgala